dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. kusoo dhawaada warka subaxnimo ee calan sida media fadlan haddaan ugu cusubtaa subscribe saar gombeelka furudaabu wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo talaada ah khudba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog. xog xasaasiya musharaxiinta mucaaraadka oo qoraal ay ku dalbadeen saddex arrin u diray wasiirad dibadeed iyo madaxda urura caalamiya isla markaasina dacwo ka ah dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaan farmaajaha wakhtigiisa dhacay. sidoo kale waxay ku baaqeen in farmaajo uu xilka ku wareejiyo ra-iisul wasaare Roble. golaha midowga musharaxiinta soomaaliya ayaa qoraal ay ku sheegeen inay kula socodsiinayaan xaaladda adag ee ismariwaaga siyaasadeed ee halis ku ah qarannimada soomaaliya u diray qaar ka mid ahi madaxda ururada caalamka ahi iyo wasiiro arrimo dibadeed dhowr dal ahi. qoraalkani ayay 15 musharax ee golahu u direen xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antonio, wakiilada sare ee midowga Yurub ee siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga Joseph, xoghayaha arrimaha dibadda Britain Dominic, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mafluud, guddoomiyaha midowga Afrika Felix Antoni, xogayaha ururka iskaashiga dalalka Islaamka Dr. Yuusuf bin Axmed, iyo xogayaha guud ee jaamacadda Carabta Axmed Abowl. golaha midowga musharaxiinta ayaa qoraalkooda ku sheegay in xubnaha ay u direen ay doonayaan inay gacan ka geystaan in si degdeg ah loo fuliyo hanaan doorasho oo xaqiijinaya doorashooyinka baarlamaanka iyo midda madaxweyne, tan iyo markii uu dhammaaday muddixileedkii xafiiska ee madaxweynihii hore ee farmaajo 7 Febraayo. soomaaliya ma lahayn dowlad sharci ahi oo dastuurka ku dhisan, ayaa lagu yiri qoraalka. waxa ay sheegeen in dooda ku dhisan danta shaqsi ee madaxweynihii hore ee ah inuu xafiiska sii joogo inta laga doorto cid beddesha ay tahay mid aan sax ahayn, sababtoo ah isaga ayaa sababta ugu weyn ee dib u dhigtay hannaanka doorashada, ayaa lagu yiri qoraalka. golaha midowga musharaxiinta waxay sheegeen inay tahay wax laga xumaaday in farmaajo iyo xulufadiisa maamulka ay weli diidan yihiin inay awoodda wareejiyaan islamarkaasina saamilayda kala shaqeeyaan fududaynta doorasho xor iyo xalaal ahi, sida qoraalka lagu yiri. waxay intaasi ku dareen inay rumaysan yihiin in farmaajo uusan si iskiisa ahi talada u wareejin doonin, islamarkaasina uu sii wadi doono inuu arbusho dadaalada lagu fulinayo hannaan doorasho oo dimuquraadi ahi. waxay ku eedeeyeen farmaajo in ficiladiisa ay halis gelinayaan xasiloonida Soomaaliya, islamarkaasina oo weli diidan yahay inuu si daacad ah ula xaajoodo madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, sida qoraalka lagu dhigay. waxaa kale oo ay sheegeen in xurriyadda hadalka caburin lagu hayo, islamarkaasina uu farmaajo diidan yahay dibadbax nabdoon oo lagu damaanad qaaday dastuurka dalka iyada oo loo adeegsanayo ciidamada militariga. midowga musharaxiinta ayaa sidoo kale ururada iyo dalalka qoraalka loo diray ku wargeliyey in ciidamada ay maalgeliyeen ee Soomaaliya laga soo weeciyey dagaalka Al-Shabaab loona adeegsanayo caburinta dibadbaxayaasha nabdoon ee shacabka u badan. ciidamada ay Xuseen waxaa ka mid ahay gorgor Harmacad oo Turkiga ay tababareen iyo waran oo ay tababareen Maraykanka. qoraalka ayay ugu dambeyn golaha midowga musharaxiinta ku dalbadeen kow in farmaajo uu mas-uuliyadda amniga iyo arrimaha doorashooyinka ku wareejiyo ra-iisul wasaare Roble, laba inuu xilalka ka qaado taliyayaasha ciidamada ee ku lugta lahaa weerarkii shacab si nabdoon u dibadbaxayay iyo hogaamiyaasha mucaaradka, sidoo kale uuna ka joojiyo ciidamada inay siyaasadda lugta la soo galaan, saddex inuu ballaariyo saaxadda siyaasadda, sidaas daraaddeed kulamada dibadbaxayada iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee nabdoon la qaban karo, iyada oo wax xannibaad ahi aysan saarin dowladda federaalka Soomaaliya. dhanka kale, madaxdooyada Soomaaliya si degdeg ahay uguma aysan jawaabin qoraalkani. si kastaba ha ahaatee, midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa cabashadaasi u diray mas-uuliyiinta aan soo sheegnay, islamarkaasina waxa ay doonayaan in dalka laga badbaadiyo kalitaliya farmaajo. dhinaca kale, dowladda oo faahfaahisay kiisaskii ugu dambeeyey cudurka caabuqa 19, wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay kiisaskii ugu dambeeyey cudurka caabuqa 19 tirada 24 saac ee ugu dambeeyey laga baaray caabuqa 19 guud ahaan waddanka waa 1,122 laga helay 117 ruux, Banaadir waxaa laga helay 83 ruux, Soomaaliland 32 ruux, Jubbaland 2 ruux, waxaa rag ah 73, waxaana dumar ah 44 qofood. waxaa dhimatay 7 qofood, Banaadir 4 ayaa ku dhimatay, Soomaaliland 3 ayaa ku dhimatay, waxaa bogsatay 36 ruux, tirada guud ee laga helay 8,437 qofood, waxaa bogsatay 4,004 qofood, waxaa dhimatay dalka guud ahaan 307 qofood, ayuu sii cagacagaynayaa. fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media.
xog xasaasi ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo markii ugu horeysay ka hadlay sababtii ay isku khilaafeen farmaajo asiga isla markaasina sir culus banaanka soo dhigay damaca madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa ka hadlay sababta keentay in ay is khilaafaan isaga iyo madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi farmaajo taas oo keentay in Qeyre xilka laga qaado waxa uu sheegay in la isku qabtay aan qabanno doorasho xalaal ah oo aan ciidan iyo xilibaano musuq lagu soo xulay aan lagu boobin taasna farmaajo waa u diiday waxaan aad maqleysiin ee la isku haysto wax kale ma aha waa doorasho cadaalad ah ayaa dalka laga qabanayaa mise doorasho boob ah aniga waxaan u taaganahay Soomaaliya oo soo ceshatay sharafteedii waxaan rabaa Soomaaliya in laga hirgeliyo asxaab siyaasadeed si dhalinyaradu u soo doorato qofka hoggaanka u qabanaya ayuu yiri Qeyre sidoo kale waxa uu sheegay in kaliya uu ka soo horjeedo in dalkaani ay ka dhacdo doorasho aan xalaal ahayn isla markaasina la boobo taasina waa ka soo horjeeda ayuu yiri farmaajana waa isku dagaalnay waxaan ka soo horjeedaa doorasho boob ah oo askar inta meel la geeyo ay codeeyaan ama xildhibaano xoog lagu soo xusho aniga waxaan u taaganahay in dalka ay ka dhacdo doorasho dadka oo dhan ay isla wada ogol yihiin 25-kii bishii Julaay ee sanadii 2020-ka ayaa Xasan Cali Qeyre xilka laga qaaday kulan ay isugu yimaadeen xildhibaanada golaha shacabka kadib markii ay arrimaha doorashada isku khilaafeen isaga iyo madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo kadibna Xasan Cali Qeyre ayaa gabi ahaan iska casilay xilkaas si kastaba ha ahaatee waxa uu yiri farmaajo boob ayuu damacsanaa anigana waa ka diiday sidaasi ayuu ilaa iminka doonaya mana laga yeelayo sida la xasuusto farmaajo ayaa 2016-kii waxa uu yiri dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hadii doorasho qabu waayshay waa ay fashilmatay maanta asiga ayaa is-xukumaya oo gabi ahaanba fashilmay dhinaca kale xog xasaasi madaxweyne Muuse Biixi oo sheegay inay shacabka Muqdisho afduuban yihiin madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta baarlamaanka maamulkaasi ka jeediyay khudbad sanadlaha ahaa ayaa wuxuu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xaaladda adag ee Soomaaliya Muuse Biixi ayaa shaaca ka qaaday in shacabka ku dhaqan Muqdisho ay yihiin dad afduuban isla markaasina laga yeesho sida la rabo sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Soomaaliland ayaa xusay in madaxda talada haysa sidoo kale qaadaan tallaabooyin cadaawad ahi oo dadka Soomaaliyeed sii kala fogeynaya shacbiga Muqdisho iyagaaba afduuban dadka talada u haayana waxay qaadayaan tallaabooyin cadow ahi oo dadka kala fogeynaya ayuu yiri madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhinaca kale wuxuu soo hadal qaaday marxaladda kala guurka ahi ee haatan ku jirta Soomaaliya wuxuuna hoosta ka xariiqay in madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday uu xafiiska sii jooga isaga oo aan haysan sharci ama muddo kordhin heshiis lagu yahay maanta Muqdisho dowladdii hore waqtigeedii wuu dhammaaday dowladda cusubna lama dooran sharcigana uma kordhin haddana uu fadhiyaa waana maamulayaa ayuu yiri taas oo fadeexad ku ah madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday madaxweynaha Soomaaliland ayaa sidoo kale khudbaddiisa diiradda ku saaray arrimaha Soomaaliland gaar ahaan doorashooyinka dhaqaalaha amniga iyo hormarada la gaaray si kastaba ma ahan markii ugu horeysay ee ay Soomaaliland ka hadasho arrimaha Soomaaliya gaar ahaan doorashooyinka iyo xaaladda galaguurka ah ee dalka waxa uu leeyahay reer Muqdisho waa afduuban yihiin madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday sharci darro ayuu halkaas ku joogaa welina waa uu sii xukumayaa dhinaca kale farmaajo ila dhaqaale oo muhiim ahay kala wareega Axmed Madoobe magaalooyinka belada Xaawo iyo Doolow oo ku yaala xuduudda Soomaaliya ay la wadaagto dalka Kenya iyo Itoobiya ayaa magaalooyinka ay dhaqaale xoog leh ka soo geli jireen Jubbaland kuwaas laga qabsaday sanadka hor kumanaan lacag ahi ayaa maalin walba laga qabtaa labadaasi magaalo oo ay midiiba maraan ama ay soo galaan gaadiid ku dhow 60 gaari oo xamuul ahi adeegyo kala duwan waana sababta ay muhiim u yihiin labadaasi magaalo gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya adeegyada gala ee ganacsiga waaweyn waxaa laga soo qaadaa suuqa bakaaraha ee Soomaaliya loogama keeno Mombasa ama meelo kale ee Kenya maalintii ugu yaraata 30 gaari ayaa ka gudubta xadka Soomaaliya oo qaarkood laga qaado $500 waa magaalo muhiim ahi Doolow ayaa la mid ahi ayuu yiri xildhibaan ka mid ahi baarlamaanka maamulka Jubbaland oo gada laga soo doortay kaas oo la hadlay warbaahinta Doolow iyo beled Xaawo lacagta uu Axmed ka heli jiray waxay ku dhow yihiin midba uu ka helo dekedda iyo airborka Kismaayo waa magaalooyin muhiim ahi Axmed iyo wasiir Janan ayuu hadalkiisa sii raaciyey xildhibaankan oo la qariyay magaciisa xildhibaankan ka tirsan baarlamaanka Jubbaland isla markaasina baarlamaanka ka soo gala beled Xaawo ayaa warbaahinta qaar u sheegay hadda lacagta kumanaanka kun ahi ee laga helo magaalooyinkaasi lagu shubo bangiga ay leedahay dowladda Soomaaliya isla markaasina ay maamusho wasaaradda maaliyadda Soomaaliya wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa dhowr jeer weeraray magaalada beled Xaawo iyadoo ay dagaalkaasi ku dhinteen 10 qof
kumana guuleysan inuu dib ugala wareego ciidankii dawladda federaalka Soomaaliya halkaas xog ku geysay. Calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena haddii aad nagu cusub tahay. Maasanid.